taas ayaa markaas keentay in maanta meesha aan taaganahay ay qayb ka tahay taariikhda xilligaas soo bilowday. Ulama jeedo in xiriirka labada dal xilligaas soo bilowday, laakiin dib u soo cusboonaysiinta iyo xilli baahi badan loo qabay in Soomaaliya ay hesho isbahaysi caalami ah oo ay iskaashi la yeelato amaba Soomaaliya dhibaatada ku jirta qayb kala qaadata, waxaa noqday walaalaheena Turkiga. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa mar kale. dhanka kale, markaan usoo gudubno 2016-ka, mar kale haddana madaxweyne Erdogan oo Muqdisho booqasho ku yimid, safaaraddaas dhexdeeda waxaan ku saxeexanay heshiisyo ay ka mid yihiin horumarinta warbaahinta labada dal. Baahida markaasi jirtay ee Soomaaliya dhinac warbaahintana waan ogaan kar, waan ognahay dhammaanteen. Warbaahinteena waxay wax ka soo bilowday meel hoose. Baahi badan iyada ay jirtay, haddana warbaahinta ha noqdeen kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowladdaba, waxay xil iska saareen inay kaalintooda ka soo baxaan oo ay shacabkooda u warramaan, caalamkan uga warramaan xaaladda dhabta ee Soomaaliya ka jirta. Taasina iyadana waxay noqotay fursad kale. Tababarkan ayaan dhaweed markii la furayay, furitaanka qodobadii markii meesha lagu soo bandhigay, waxay ka tarjumayeen baahi jirta oo ah in wariyayaasha ay u baahan yihiin inay helaan xusuusin. Tababarkan ma dhahayno waa mid kowla idinkaga soo bilaabaya, aan dhahayno macnaha hawsha maanta idin bilaabanaysa, balse waxay ahayd isdib xusuusin iyo dib loogu noqdo wixii aad ku shaqaynayseen, maxaa loo baahan yahay in abdeed lagu sameeyo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo. Taasna waxaan filayaa inay ka muuqan doonto barnaamijyadiina soo socda ee dhowaan samayn doonta haduu la yiraahdo. TRT sida agaasimo ku-xigeenka guud uu ka hadlayay mar dhow, waxa uu sheegay mar dhow ay bilaabeen LAN Afrika la hadasha. Laantaas annaga waxay noo tahay mid aan tirsanayno. Waxaan u aragnaa inay tahay qayb labaad oo codka Soomaaliya oo adduunka amaba caalamka intiis kale u dhageysanayo. Laantaasi cusub dhowr luqadooda Afrika looga hadlo sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Sawaxiliga ayay yeelan doontaa, haddana way shaqaysaa. Laakiin annaga waxaan u aragnaa in ay u noqon doonto cod wararka Soomaaliya ka dhaca lagu gudbin doono caalamka intiisa kale. Dabcan shirkaas waan ka qayb galnay furitaanka TRT Africa. Ka soo qaybgalayaasha intooda badan waxay aad u daneynayaan inay ogaadaan Soomaaliya wax ka jira. Marka TRT ayaa fursadaas abuurtay in aan halkaasi isku soo aragno warbaahino kale oo kala duwan oo caalamka oo aad u daneynaya inay Soomaaliya wada shaqayn yeeshaan. Ma filayo inay mahadcelin keliya inooga filnaan karto inaan maanta walaalaheena Turkiga uga mahadcelino hawshan baaxadda leh oo inooga soo safreen waddankooda, Muqdisho noogu keeneen tababarkan oo haddii aan dhihi lahayn dad baan direynaa, dad yar la diri lahaa, laakiin maadaama gurigeena loogu keenay, intiinan ayaa halkan ka faa'iidaysatay. Faa'iidadaasna kuma koobnaan doon sidaan filayo qolkan aan fadhina keliya, ee waxay gaari doontaa dhammaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Safiirka iyo dowladda Turkiga iyo TRT iyo dhammaanba mar labaad waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin hawshan baaxadda leh aad u qabateen Soomaaliya. Waxaana filayaa tan inay tahay keliya bilowga tababaro, iskaashi iyo wada shaqayn aan yeelanayno TRT, ha noqoto dhinacyo kasta, dhinac soo saarista barnaamijyada raadiyaha ama TV-ga amaba social media oo haatan ah warbaahinta ugu dheereysa amaba rabo in mar farin lagu gudbiyo. Aad baad u mahadsantihiin.